كلان كانوا لغو قبتي حرونتا مارينتا بياه هوسي يبيه حرينادا ايا وكالادا بياه هرقيسا وحيكو سو بندكتي حوكتا الدام لغي هرقرين دونو ديگان كالقوري اي وقويغا هرقيسا تاسو قيبكا دادالادو لغو چرو بياه قلينتا عاسمة ده هرقيسا وقورينتي وحالكا سيكا هالليو مشروع عن فافاينك بحيي مارياها وكالادا بياه هرقيسا محمد علي دارود ما دامين بيه هرقي تبعين كسو قراعي بيه كبادن كسو قراعنا بلين لسمايو daraasad lagu yeegiyo goob heebeyn biyaha ka xiri karna si aan u xisaabtano biyaha nimka aan soo garaacnaa inaana ku iman wax soo dhaca muddi hawshaas soo socotay runtii kulamo fara badan iyo waxyaabo badan oo shay baadhada la geeyay hawlo badan bay soo martay alxamdulillaah way soo dhamaatay maanta halkan waxaan u soo bandhignay madaxda dawladda ee ka mas'uulka hay'adaha weyn ee dawladda ee wada shaqaynta dawladeed wakaaladda biyaha hargeysa hadii ay tahay dawladda hoose ee hargeysa oo maayarkii xilban yasiin kala joogan wasaaradda horumarinta beeraha uu wasiirka joogo wasaaradda deegaanka uu joogo wasiirkii agaasimiin guudba ay joogaan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo yar runtii shaqadan qayb weyn ka qaadan doonta guddoomiyaha gobolka murad jeex iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka oo ka mas-uul mashaariicda horumarinta qaranka ka socda waxaan u mahadnaqayaa madaxda kala duwan halkan joogta runtii siday runtii mar walba iskaga xil saaraan howlaha muhiimka ah markii loo baahdo oo maantana runtii ay ku yimaadeen waqtigii loogu talagalay maalintii dhaweyd ee 28-ka bishii November dhammaatayna aynu geedeeble u joognay hawltan oo qayb ka ah oo iyaduna ahayd dooxa geedeeble laba subsurface dam oo aynu ka xirinay si biyaha iyaga laftooda aynu hakino ujeeddaduna tahay runtii kaydka in biyaha kala soo baxayna inu Hargeysa keeno iyo deegaanka laftiisaba in biyaha loo qabto la ilaaliyo dhaamkani sida daraasaddu sheegayso waxa noqon doonaa dhaamka ugu weyn Soomaaliland waxaan ku fulinaynaa waa lacagteena iyo dhaqaalaheena waxa ilaa hadda ka qayb galay nin muxsin reer Soomaaliland san goobo kala duwan ka sheegay oo ku ballan qaaday lacag $500,000 iminkana bixiyay $300,000 waxa kalena waxa rajaynayaa inuu ka daboolo sa lagu qiyaasay $1.5 million marka aan lagu darin lacagta contingency-ga ayaa lagu qiyaasay dhaamka in dhaqaalaha dowladda Soomaaliland ka mas-uulka tahay lagu fuliyo runtii waxay u baahan tahay hawshani in laga wada shaqeeyo waa hawl qaran wax wakaaladda kalaata u gaar maaha runtii wasaaraduhu mid walba doorka ku leedahay inay qaadato oo laga wada socdo runtii talo iyo tusaale si aanay waxba inooga khaldamin runtii waan idinka mahadnaqayaa waxaan sidoo kale mahadnaqayaa golaha deegaanka Hargeysa iyo maayorka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mago runtii oo iyagana runtii wada shaqeynta ugu ballaaran leenahay iyagana waxaan rajaynaynaa si horaba muujiyeen door ballaaran ay ka qaadan doonaan muhiimadu waxa weeye maadaama mashruucani yahay mashruuc development oo Hargeysa kala taan waxba tari karayna dalka oo dhan wax tari doona in runtii mashruucaas qaabkii uu guuleystay lahayn kooda shaqeyno qorshihiisa waxa weeye bisha December gudaheeda bisha bishan 15-ka bisha meel aynu dhismihiisa aynu bilowno maayirka caasimadda Hargeysa iyo bara saabka gobolka Murad Jeex ayaa sheegay in biyo xireenkan yahay mid wax tar weyn u leh caasimadda Hargeysa waxa farxadnu ahayd inaanu maaratay daraasadaas dhageysano oo ah runtii daraasad fiican oo iftiiminaysa habboonaanshaha mashruucan goobta la dooray iyo sida uu waarayo iyo sida aanu deegaanka dhibaato ugu lahayn iyo cadadka biyaha ee uu inoo qabanayo iyo faa'iidooyinka uu bulshada u leeyahay runtii waa mashruuc qiimo leh oo waxtar leh waxa sidoo kale biyo-xidheenkani dee uu ku xusan yahay marka ugu horreysa dee qofka muxsinka ah ee ka qayb qaadanaya maaragtay wax ku darsaday oo u ducaynaynaa waxa se inoo faana qaran ahaan in lacagta inteeda kaloo dhan in inagu aynu bixinayno oo qarankeenna lacagteeni wakaaladda aynu gashanayno oo arrintii wax lagu faano aniguna sideedaba markii Soomaaliland waxeed wax ku qabsato ayaan aad u jecelahay oo taas waxay ka wanaagsan tahay mashruucan hay'ad baa dhisaysa waxaan ilaahay ka baryayaa kan inuu ka duwanaado kii xunba weyne oo kani noqdo mid aan ceeb ka iman dadkii aqoonta hawshan u lahaa ee relatorka weliba lahaa wasaaradda deegaanka iyo wakaaladda biyuhu si fiican bay u sharaxeen hawshan anaguna goob joog ahaanta waxaan maanta cilmi badan baan qaadanay oo xagga daraasaadka biyaha oo wax badan baan ka barannay da waxaan leeyahay wakaaladda biyaha maareeyuhu
oo gaaminaya iyo teamkan wakaaladda biyaha ee horta waan u mahadcelinaynaa oo imkaba Hargeysa way ku deersatay mashruucii hore ee hadda waxa weeyaan biyo ballaarinta biyihii waxaad arkaysaa magaalada in imkaba wax badan oo waxa weeyaan dhibaatadii magaalada haysatay la horumariyay oo dadku biyo badan heleen waana soo dhaweynaynaa haddii imika biyo ballaarintii weli lagu jiro oo la sameynayo dam weyn oo waxa weeyaan biyihii lagu qabanayo rain biyihii roobka waana sida waxa weeyaan wax loo horumariyo adduunyada marka laga hadlayo inta badan waxaa la qabsadaa biyaha roobka dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiiradda horumarinta beeraha deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo qorsheynta qaranka oo si isku mid ah u sheegay inuu dhaamkani wax weyn u tari doono bulsho weynta ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo nawaaxigeeda biyo waa nolosha maadaama biyo la helinna nolol ma jirto Hargeysa waa magaalooyinka ugu waaweyn ee aada u koraya marka la eego geeska Afrika waana la kortaa marka inay biyo hesho nadiifa oo ay cabto waan uga mahadnaqaynaa injineerada Raad Engineers qorshahan ay soo dejiyeen waa qorsho aada looga fikray waxaanay ku habboon tahay in aynu sidaa loo soo dejiyey quruxda badan aynu ugu dhammaystirno oo injineerada la wareegi doona ay dhisaan maxayde dam ama maxayde biyaxireenka weyn ee kal qoray laga dhisayo taana waxaan ku adkaynaynaa in superficienka iyo planningku ay wada socdaan waayo haddii kale planningku wuxuu noqonay wax warqadu ku qoran buu noqon doonaa unlike ama xunba weyne haddaynu eegno waxaanu ka rajaynaynaa ilaahay inaanu sidii xunba weyne noqon daamka weyne laga sameynayo kalkoray runtii waa soo dhaweynaynaa anagu sababtoo ah had iyo jaraale waxaa dee cimiladan maanta isbedeshay aynu arkayno maaragtay roob yaraanta iyo abaaraha soo noqnoqonaya wax far badan bay ka taraysaa insha allah daamkaasi ka tari doona maalin dhaweyt waxaanu soo bandhignay oo ay maareeyaha iyo wakaaladuba soo bandhigeen bal maxaa geedka ebla biyaheedii hoos u riday geedka garan waaga ah ayaa ku batay dhulkii halkaas isagoo biyo cabaayo maalintii defoosta barkeed geedkiiba doonayo isla markaana la doonayo in magaaladiida biyo la soo gaarsiiyo wey iskeen waayeen mashruucaasi wuxuu doonayaa isagana maarayeen hore loo wado oo laga shaqeeyo geedka garan waaga ah meesha laga tirtiro dhaamkan maanta waxaan filayeen wax badan soo kordhin doono injineerada iyo aqoonyahanka ka shaqeynaya waaxdan biyaha sare iyo biyaha hoose maamulaysa hagaajinaysa ama daraaseynaysaana ay soo diyaarisay runtii aad baan ugu farxnay ilaahay waxaan ka baryaynaa kulley nafta anagu gacanta kuma haysanee ilaahayna gaarsiiyo riyadaa oo rumowday oo biyaha quwadda leh ee arkayna la qabtay ummadeena looga faa'iideeyo biidnillaahi alkariim ridwaan saleebaan carab telefishinka caalamiga sahan Hargeysa.